deegaanka rag cad iyo 40 kilometir dhanka koonfureed magaalada Ciirigaabo kaga adan ayaa waxa ka jira baahi waxbarasho oo ballaaran iyadoo dadka deegaankaasina sheegay in aanay lahayn wax dugsi waxbarasho hase yeeshee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag dhowr jeer u ballan qaaday inay halkaasii ka dhiseyso dugsi maadaama ardayda halkaasii isugu timaada ay yihiin ku dhawaad 200 arday hase yeeshee aanay wasaaraddu ku guuleysan dhismaha dugsigaasi waxaana ardaydu haatan wax ku bartaan geed hoostiisa oo aan ka celin karin dhaxanta dabaysha iyo sidoo kale roobabka oo waxay u geystay waxbarashada ardaydaasi waxayna xukuumadda Soomaaliland hay'ada taageera waxbarashada iyo gaar ahaanba wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ka codsadeen in si dhaqso ah dugsi loogu dhiso deegaanka rag cadeeyay iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan meesha dhigta waa 183 arday markay caadiga tahay waxa iskuul hoostaa ka tirsan ma tahay geed hoostu ay caruurtu u fursataa booda dhagxan baan u soo urinay waxaanu la sidaa laasiyad roob kuma tuu waqti adag weeyeen hadii roob yimaado waa dawa geed hoostu xamciyo dabeel kama celiso qorax kama celiso cadceed kama celiso waxaa la waxay ka celisaa ma sida laasigeed wasaaradda waxbarashada waxaanu ku codsanay iskuul degdeg anagoo dhowr hore iyadoo bar saab ku noo ballan qaaday in iskuulkan loo anagoo wasaaradda gudbi inagoo wasaaradda noo ballan qaad waxaanu ku codsanay in iskuulkiina loo keeno loo si degdeg oo dadkaas ka buux baahay ciyaalka halka wax ka barta 183 waxaanu ku codsanay halka wasaaradda waxbarashada waxaanu sheegayna oo 7 goor loo ballan qaado in iskuulna loo sameeyo waxaanu ku codsanay iskuul degdeg ah wasaaradda waxbarashada iskuul degdeg rag cadeeyay waxaanu ku codsanay ardaydii iskuulka rag cadeeya waxay ku hoos wax ku dhigtaan geedka hoostiisa ee habaaska leh ee dhaxanta leh ee qoraxda leh ee roobka leh marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda waxbarashada aanu ka codsanaynaa iskuulkii ay noogu ballan qaaday ee bara saabkuna noogu ballan qaaday in loo tixgeliyo caruurtii markay dayacantay oo habaas iyo qorax ay laysay intoodii badnayd dadkii reer miyiga ahaa way iskala tageen waxay ciyaal lagu way nagaga dayacmayaan meesha marka si aan ciyaalkii waxbarasho fiican u helaan hoy iskuul inay helaan ayaanu codsanaynaa rag cadeeya oo ah tiro ballaaran dad fara badan degan yahay ardayda wax ku barata oo ah 383 qof wax iskuul oo ah haba yaraatay ay haysan xilli kasta mar waqti dabeeli taaganta iyo waqti aanay taagnayn iyo waqti roobaadba dhibaato badan bay kala kulmaan si aadatay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarin oo u xilsaaran wasaaraddan halkan ardayda waxaanu ka codsanaynaa inay si degdeg ah waxbarashada wax uga qabato waa inta kale waxaan u sheegaynaa madaxweyne tuulada inaan waxba loo qabanin haba yaraan meeshan iskuulka kan waa dee xagga la unbuu maaragtay ka qabsoomilayaan u garan mayno meel laga haysto waxa weeyaan bada saabka gobolku wuxuu ku ballan qaaday laba jeer ayuu wuxuu amray hay-adda kalarayd wuu amray wuxuu yidhi ha loogu dhiso 15 casho ha loogu dhiso waxba way ku dhismi waayeen waxa weeyaan amar baa la siiyey waxa weeye amarkaas ma socon wixii ka dambeeyay intaa waanu qaylinaynay waxaanu ka codsanaynaa iskuul degdega in uu dee maaragtay dadka uu soo gudbi asi kastaba ahaatee ardayda deegaanka rag cadeeya wax ka dhigta oo fadhiya goobta ay wax ku bartaan ayaa dhankooda wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ka codsaday in dugsi loo dhiso si ay ula jaan qaadaan ardayda dhigooda cabdiraxmaan axmed ilsar magaalada ciirgaabo